daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe saara kombaylka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. Ururka Al-Shabaab uu shaaciyey magaca ninkii sheegtay inuu isku weerarkay ee hotel s y l hogaaminayay, isla markaasina soo bandhigay magaciisa iyo codkiisa, asigoo halkaasi ka dagaalamaya. Hase ahaatee idaacadda Andalus ee kooxdaasi Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay ninkaasi habeen hore markii uu ka dagaalamayo hoteelka, asigoona sheegay oo dhahayo, waxaan kusii guda jirnaa inaan dadka seexa suuqna, asigoona ku dhawaaqaya ereyga ah Allaahu Akbar, jannadiina ayaa u socdaa. Hase ahaatee annagoo ilaalinayna shuruucda, codkii ninkaasi ma soo gudbin karno. Hase ahaatee bal ereyadii ku hadlayay iyo wixii ahayd ayaan soo gudbinaynaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca dagaalamayaashii ka tirsanaa halkaas, isla markaasina ahaa ninkii hogaaminayay, inuu ahaa kii hogaaminayay weerarkii ay kooxda habeen hore ee ku fulisay hoteelka s y l magaalada Muqdisho, isla markaasina u dhow filla Soomaaliya, hoy u ah madaxda Soomaaliya, isla markaasina looga taliya dalka Soomaaliya. Filla Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay dhowr boqol oo tilaabo ayay u jirtaa, isla markaasina dad badan ay ka falceliyeen arrintaasi. idaacadda Andalus ee kooxda ayaa magaca ninkaasi ku sheegtay in lagu magacaabo Saadaq, waxayna baahisay cod ay sheegay in ay ninkaasi loogu duubay telefoonka intii uu ku sugnaa gudaha hoteelka ee weerarka uu socday, isla markaasina rasaasta ay dhacaysay. ninkani oo wareysiga ay siiyeen idaacaddaasi ama idaacadda Andalus isla markaasina toos ula hadlayay ayaa waxa uu adeegsanayay asigoo dhahaya, halkii camaliyaadkii ayaan ku jirnaa, isla markaasina dadka Ilaahay kasoo horjeedo ayaan la dagaalamaynaa oo waan xasuuqaynaa. warbaahinta ma xaqiijin karto in codka la duubay uu yahay mid ka mid ah dadkii gudaha ku sugnaa hoteelkaas. ahaatee sida ay hadalka u dhigeen Al-Shabaab, waxa ay dhahayeen ninkani gudaha ayuu ku sugnaa. ninka magiciisa lagu sheegay Saadaq ayaa sheegay in hoteelka ay kasoo galeen dhanka waddada xigta madaxtooyada, inkasta oo ay xogta warbaahinada qaarkood ay sheegayso inay ka yimaadeen dhanka iyo ceelgaabta. hase ahaatee ninkan wareysigiisa ayaa waxa uu ku jiray, waxaan kasoo galnay dhanka madaxtooyada, taasi oo warbaahinada qaar iyo booliska ay sheegeen dhankani inay ka imaanin madaxtooyada, ay ka imaadeen dhanka shishe iyo ceelgaabta. weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay inta la sheegay shan qof oo saddex ka mid ay ahaayeen shacab, halka labada kale ay ahaayeen askar sida ay dowladda sheegtay. laakiinse ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay dhimashada 52 qof iyo 39 dhaawac ah, maadaama labadaasi hadal la kala hadlay. booliska Soomaaliya ayaa sheegay in halkaasi ay ku dhinteen shan ruux oo keliya, halka ururka Al-Shabaab ay sheegeen magacyadooda dhammaan dadkii ay xasuuqeen, isla markaasina ay ku sheegeen inay ahaayeen 52 qof, ayagoona soo xigtay dhammaan magacyadooda iyo halka ay ka shaqeyn jireen. kadib howlgallo qaatay ciidamada dowladda ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay dilaan dhammaan shantii dableyda weerarkaasi soo qaaday, isla markaana xoreeyay hoteelkii gabi ahaanba habeenkii labaadna dib loo furay. hase ahaatee raggii soo weeraray ururka Al-Shabaab isla Saadaqan iminka ee codka duubayo goobta ayaa lagu dilay meydkoodana, halkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ama CID-da booliska hor u qaateen. raggani iminka ee codkooda lasoo bandhigay wax allaala waxay taraysa ma lahan, maadaama horey u faaneen ka hor inta uusan dhiman, laakiinse ayaga oo dad shacaba dilay, isla markaasina laba askari oo keliya dilay, halka shantoodiina halkaasi lagu xasuuqay. tani waxay caddaynaysaa in ururka Al-Shabaab weerar kasta uu damacsan yahay ee ka hor qofka markuu uu weerar ku jiro ay ka duubaan cod ama inta uu soo duulaan tagin ay ka duubaan muuqaal, asigoona ayagoona ugu talagalay muuqaalkaasi inay ku dhiirageliyaan dhallinyarada ka dambaysa isla markaasina kusoo socota waddada sida qaarkood ay qabaan. halkaa naga daawanaysaan waa calansida media, fadlan nala joog oo daawo qodobba kale oo xasaasi. dhinaca kale haddii aan eegno qodobka kale, ahlu sunna waaljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis taariikhi gaaray, isla markaasina galmudug la rajaynaya in iminka la dhiso. wararka laga helayo magaalada dhuusamareeb ayaa sheegaya in heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo ahlu sunna waaljamaaca ku aadanay arrimaha dhismaha maamul goboleedka oo muddadii u dambeysay halkaasi khilaafyo soo gaaray, isla markaasina hakad geliyay dhammaan dhismihii iyo wadashaqayntii dowladda. wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay u socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo hogaamiyaha ahlu sunna waaljamaaca ayaa kama dambaystii waxaa saaka la gaaray heshiis buuxa, iyadoo la xalliyay tabashooyinkii dhanka ahlu sunna iyo caqabadihii ku horgudmanaa geedi socodka dhismaha maamul goboleedka, isla markaasina muddooyinka u dambeysa malaayiin doolar ku bixisay. ahlu sunna ayaa loo ogolaaday in 20 kursi oo xildhibaanada oo qoondada baarlamaanka galmudug, kaasoo ka imaanaya 89 kursi ee baarlamaanka la siiyay dowlad goboleedka galmudug, waxaana gobolkan ahaan kan ugu weynaa ee ay isku hayaan, waana qodobkii ugu weynaa ee ay isku hayeen dowladda federaalka iyo ahlu sunna waaljamaaca, maadaama ahlu sunna dalbanaysay in la siiyo 35 kursi oo qayb ka ahaa heshiiskii hore.
sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay in arrintani la gaaray kadib wadahadallo u socday mudanayaasha ama hadalyaasha u socday muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalk iyo ahlusunna waaljamaaca iyadoo qodobka ugu weyn ay isku hayeen labada dhinac ay ahayd arrinta xulista baarlamaanka iyo qoondada laga siinayo ahlusunna heshiiskan ayaa lagu xusay in ay gacan ku geysteen odayaasha dhaqanka ganacsatada siyaasiyiinta ee shaqsiyaadka magaca leh ee kasoo jeeda deegaanada iyo beesha caalamka oo ay wasaaradda sheegtay inay dadaal weyn ku bixisay dhanka kale xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa bartiisa facebook ku soo qoray ahlusunna iyo dowladda federaalk soomaaliya ay heshiis ka gaareen khilaafkii taagnaa una mahad celiyay ra-iisul wasaare xasan cali qeyre oo dadaal badan ku bixiyay arrintaasi waxaan soo dhaweynayaa heshiiska laga gaaray kala aragti duwanaanshihii dowladda federaalk iyo ahlusunna waaljamaaca ee dhismaha galmudug waxaana u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xasan cali qeyre oo waqti badan geliyay sidii arrintani loo xalin lahaa waxaa sidoo kale uu mahad celinayay wasiirka arrimaha gudaha xildhibaanada iyo ganacsatadii ka shaqeeya inuu miro dhalo qodobo heshiiska maanta la gaaray ayuu yidhi mahad salaad oo asigana markii hore kasoo jeeday halkaasi islamarkaasina qaabkay dowladda wax u waday si weyn u dhalilsanaay dhinaca kale xisbiga madasha qaran oo hogaaminayo sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa digniin culus usoo diray wasiirada uu hogaamiyo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre madasha xisbiyada qaran ayaa ka hor imaanaya hindisa sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn ee 2019 ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta islamarkaana ay maanta ka doodayaan wasiirada xukuumadda federaalk soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay macnaha ugu weyn ee ku duugan xeerka uu yahay in ay wasiirka u suuro gasho go-aanka gaarista meesha iyo sifada hay-adaha deeqaha bixiya u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ay ka yimaadaan iyadoo hay-adda shaqadeeda aan lagu qancin lagala noqon doono ogolaasha go-aanka wasiirkuna yahay kama dambees madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in hindisa sharciyeedkan ay hay-adaha aan dowliga ahayn uu qaban caqabad ku noqon doono heshiisyadii lala galay somalilan oo dhigaya in aan la siyaasadeyn arrimaha gargaarka bini-aadinimada iyo sharciyada horumarinta iyagoo laga dheeraanayo soo saaristii go-aamo ama sharciyo abuuri kara kala fogaansho ama hoos u dhac ku yimaada kalsoonidii labada dhinac sidoo kalena madaxda ayaa xustay in ujeeddada heshiisyada laga lahaa ay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wadahadal micno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe iyo somalilan sida loogu miro dhaliyo midnimada la isla garto ayaa layidhi madasha xisbiyada qaran ayaa xukuumadda talada haysa u sheegay inay waajib ku tahay sii ambaqaadidii ballamihii hore ee loo galay iyo dadaaladii ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda soomaaliyeed ee lagana taxadiro tallaabo kasta oo xagal daacin karta dadaaladii hore ee u socday si loo baajiyo dhaawaca ku yimaada dhab u heshiisiin dhex marta ummadda soomaaliyeed iyo jahwareerkaasi siyaasadeed iyo cadaalad la-aanta ku kala irdheeyeen ayaa layidhi loona xaqiijiyo walaaltinimadii aan ku dhisnayn handadaad iyo cagajugleyn siyaasadeed ama sharci ayaa la yidhi haddaba madaxdii xisbiyada qaran oo arrintaas kaga digaya ayaa arrintaasi yidhi dhinaca kale haddii aan qodobka ugu dambeeyo aan raaciyo daawadayaal maraykanka oo si weyn u taageeray heshiiskii ahlusunna waaljamaaca ee saakay safiirka maraykanka u fadhiya soomaaliya ambasador donald yamamuto oo ka mid ah xubnihii beesha caalamka ayaa waday dadaaladii wadahadalada ahlusunna waaljamaaca iyo dowladda dhexe ay soo dhaweeyeen heshiiskii ay wada gaareen dowladda soomaaliya iyo hogaamiyaasha ahlusunna waaljamaaca donald yamamuto oo soo saaray war saxaafadeed ayaa sheegay in dowladda maraykanka ay mar kasta ka go-an tahay inay taageerto heshiisyada noocan oo kale ee islamarkaana ay hubiso hirgelintooda si loo gaaro nabad iyo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha soomaaliya maraykanka wuxuu bogaadinayaa gorgortamayaasha howsha adag qabtay si loo gaaro heshiiska loo wada dhan yahay kaasi oo sugaya xasilooni iyo barwaaqo dowlad goboleedka galmudug oo saf muhiim u ah oga jirta dadaalkeena isku jirka ah ee laguna dagaalamayo al-shabaab ayaa lagu yiri war saxaafadeedkaasi donald yamuto ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tanaasulka adag oo ay sameeyeen dowladda dhexe iyo ahlusunna waaljamaaca oo ku saabsan qaabka doorashooyinka iyo qaybsiga xubnaha baarlamaanka isagoo ugu baaqay labada dhinac inay hirgeliyaan heshiiskaasi
waxaan aqoonsanahay, oo yiri, dadaalada dib u heshiisiinta ee ku jirto ka jirto dalka oo dhan, iyadoo kale tanaasulka adag ee ay sameeyeen labada dhinac ee ku saabsan qaabka doorashada iyo qaybinka wakiilnimada baarlamaanka. Waxaana dhiirigelinayaa, oo yiri, hirgelinta heshiiska, ayuu yiri. Donald Yamuto ayaa ugu dambeyntii xusay in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay inay fududeyso gargaarka bini'aadinimada, kaalmada amniga, iyo horumarka dhaqaale ee dadka reer galmudug, maadaama uu sheegay in gobolkaasi yahay muhiim u yahay mustaqbalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Donald Yamuto ayaa sheegay in galmudug uu yahay gobol muhiim u ah horumarka mustaqbalka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka waxaa ka go'an fududeynta gargaarka bini'aadinimada, kaalmada amniga, iyo horumarka dhaqaale ee dalka reer ee dadka reer galmudug, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa. Hadalkan ka soo baxay Donald Yamuto ayaa ku soo aadaya xilli maanta ay dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca ay heshiis ka gaareen khilaafi ka taagnaa doorashadii galmudug, iyadoo Ahlu Sunna loo ogolaaday inay baarlamaanka ka hesho 20 ka tirsan xildhibaanada galmudug, xildhibaanada galmudug, si halkaas heshiis waara loo gaaro, taasi oo lagu sheegay inay tahay guul u soo hoyatay, maadaama muddooyinka u dambeysay ee halkaas ka jirtay khilaafo xooggan, isla markaasina malaayiin doolar lagu bixiyey. Halkaan naga daawanaysa waa Cali Sida Media, fadlan nala joog daawo qodobada xiga.